بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. وبعد، إن كلنتي وناكسن تخيارته إن لصعته إن شلي وحانا سهر دعا برنامج كي أنا وهل ليني حنونا ذا مسكح ذا إيو إن بل أتنشن لسيو درين قارة لسيو سيدي لو فهمي لها أو لسيقد وين لها إن وحانا لجوغا مقالة ذا ومركة لمرتينو آه مانتي شيخنا الفاضل الشيخ عبد الرزاق حاشي وكم إذا علماء ذا مقالة ذا من السوطة من قبل كاس منيابلس إن سيدي وقال أهنا خضيبكا هي الشيخ مسجدك أبو بكر سيدك أوين الصومالي ذا ماشي كلها ذا هاي الشيخ مركة لسود وو الله أبارك أيو وعد واحد بارك الله فيكم إن waxaan jecelnahay halkii la ka sii wadno haduu ilaahaado maadaama horudhici shalay aan soo aragnay maantay waxaan sheekha haduu ilaahaado nala wadaagi doonaa qaybaha xanuunada maskaxda ee maanta jaaliyadeena haysta dadii u badan baa nala wadaaga laakiin jaaliyadeena soomaaliyeed waxaad moodaa yacni in bay-adii aan soo dhex galnay inaan maaragtay dhaqamadeedii iyo maaragtay qaabkay u socotay intiyo idilba ay noqdeen kuwo annagana nala deris ah oo nolosheeni qeyb kasoo gaaray sidaa daraaddeed markaa in aan fahanno waxna haysta waxay u baahan yihiin inaan wax ka ogaano oo dad experti ah dad culimo ah dad maaragtay muxuu ahaa spiritual leaders ah dad yacni maaragtay khibrad u leh barnaamijka inuu ka hadlo oo aadna ku kalsoon tihiin diintooda iyo kelimadda ay markaasi ay maaragtay nagula talinayaan. Sidaa daraaddeed marka sheekh waxaan weydiinlaa insha allahu tacaala qeybaha kala duwan ee xanuunada maskaxda maanta ummaddeena haysta bal wax nooga taabo insha allah. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برضو حد يعكرت إن ضد بعدها مركة أركان علماء وكهذا البرنامج كان علماء دخاتير ميهن مركة برنامج كان كسكو دين تين وده غف كروح دي س عقل دي صدر ياشا وحا آد يوسي دي رجلي إن كهذا الله مر والبا markay arkeen dhakhaatiirta hadda Minnesota oo kale iyo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada hadda ugu waaweyn dhibaatada haysata dadkeena iyo dadkeenu inay diinta iyo masaajidda iyo imaamiyada iyo ka kalsoon yihiin dhakhaatiirta ay u tagayaan mararka qaarkood ayay barnaamij waxaan qaadanay 2 sano ah oo certificate lagu bixinayay shahaado aan ku qaadanay oo mental healthiga ama cudurrada dhimirka iyo maskaxda gala iyo sida qofka loo caawin karo loo daaweyn karo maadaama oo dadku ay inta badan masaajidii iyo culimadii ay ku soo hormarayaan dadku marka wax dhiirigelin badan bay igu samaysay inaan arrinkaas mar walba aan ka hadalno masalada labaad rabaa inaan idinku baraarujiyo allah tabaaraka wa tacaala alla wuxuu mar walba nala rabaa inaan noqono dad caafimaad qaba oo aan hoos u dhicin oo aan daciifin oo maskaxdooda iyo kontroolkooda aan dhuminin ilaahay wuxuu leeyahay markuu arrimaha ka hadlayo walaa tahinuu walaa taxzanuu ha daciifina hana murugoonina wa antum alaclawna idinka oo sarreeya marka qofku uu iimaankiisa iyo diintiisa iyo caafimaadkiisa iyo markuu ku dadaalo xoog leeyahay in kuntum mu'miniin haddaad mu'miniin tihiin marka ha daciifin weliga hana murugoonin marka ilaahay wuxuu rabaa inaan caafimaad qabno oo aan si caafimaad qaba aan ilaahay ku caabudno waakii nabigula sal allahu alayhi wasalam almu'minu alqawiy khayru min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr qofka mu'minka oo qawiga ah iimaanka iyo qalbiga iyo dareenka iyo shucuurka wuxuu ka khayr badan yahay midka daciifka mid kastaana mu'minana khayr buu leeyahay intaas kadib muqadimada hordhaca cudurada la yidhahdo mental illnesska ama maskaxda gala hadda community-geena ka muuqda waxaan u ka sheegi karaa ilaa 6 qaybood oo xanuunadaas ka mid a
xanuunka qaybta ugu horeyso ugu sahlan waana midda ugu badan oo dad badan haysata waa waxa la yidhaahdo walwalka ama anxiety disorderka la yidhaahdo inta badan waxay ku timaadaa qofka dhibaato ama ku dhacday ama wax uu ka baqayo ama wax uu xasuusanayo ama mustaqbalka uu ka baqayo ama baastigiisii iyo wixii hore oo tegey isagoo ka walwalaya maalin iyadoo muxaadaro la jeedinayo oo culimo fadhido ayaa waxaa soo wacday maamo markaasi waxay tiri culimo allaahi hurdadii baa iga tagtay bishaan dhan waan seexan waayey marka waxaan rabaa bal inay culimmadu ii duceeyaan marka nin culimada ka mid ah wuxuu yidhi maxaa hurda la-aanta kugu riday waxay tiri usbuucii hore ayaa gabar ii dhalatay markaan arkay taariikhda gabdhaha iyo dhibaatooyinka hadda gabdhaha haysta waxaan is iri gabadhaadu markii 18 ama 20 sano gaadho ama ay guur la-aan noqotaa ama inta la guursado ama lagu soo furaa walwalka maamada waxaa geliyo la saxan weyda gabar usbuuci hore dhalatay markay weynaato oy qaan gaarto amay wax guursada weydaa marka waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid a qofka inuu ama wax tegey ka fakara maanta dhan ama inuu xasuusto wax imaan doona calaamadaha ka muuqda qofka waxaa ka mid a hurdada oo ka xumaata cuntada oo ka xumaata inuu qofku dhidido inuu qofku sidii uu joogo panic attack waxaa la yidhahdo uu yeesho panic disorder si uu joogo wax ku soo boodaan si asagoo kurba ku taaganta oo kale oo uu ku soo dhaho kale baa ka mid a inaa arti qofkii oo maqan qofkii oo weydkiisa uu sii yaraanayo aada aragtid waa walwal dadka dhan ku dhaca laakiin waxaa rabaa qofku muminku inuu kontaroolo oo uusan daciifin oo ayna ka qaalib noqonin qaybta ugu horreysa ugu badan weeye waa maradul casri baa la yidhahda waqtikan la joogo dad aada u badan baa dhibaatadaas qaba markay maadadu badato oo adduunku bato oo horumarku batana way sii badataa mar walba gaal iyo muslimba way ku dhacdaa qaybta labaad oo xanuunka maskaxda ka mida waa waxa la yidhaahdo bipolar disorder bipolar disorderka waxaa weeye qofka oo muudkiisu isbabedelo dabeecadiisa isbedelaysa markuu faraxsan yahay iyo markii uu xanaaqo mar waxaad arkaysaa qofkii oo faraxsan oo fiican marna qofkii oo daciifay oo hoos u dhacay oo isla hadlaya mar qofkii oo isleeda wuu waalan yahay mar qofkii oo isleeda waa fiican yahay mar qofkii oo ku jecel mar qofkii oo ku neceb mar qofkii oo oynaya mar isagoo qoslaaya baad arkaysaa inta badanna waxyaabaha sababa waxaa ka mid a dhibaatooyinka haysata khaasatan waalidiinta oo kale ilmaha ka haysata qofka intuu ilmihii ku wareero oo ilmihii si ka noqdaan oo guurkiisi ka noqdo oo gurigiisi ka noqdo isaga dhanba qofkii uu labo dabeeco yeesho oo aada garanayna wuxuu ka hadlay oo mararka qaarkood ilmihii uu qofkii baabi'inaya isagoo jecel waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxaa ka mid a sheekh maxamedow masaajidka abuubakar sadiiq ayaa waxaa soo wacday maamo waxay tiri sheekh waxaan rabaa imaamka markaasa ila hadashay waxay tiri waxaan rabaa xabsi baan ka soo baxay in la caawiyo lawyer la ii qabto markaasa waxaan ku yidhi maxaa lagugu xiray waxay tiri caruurtii baa layga qaatay laba cunug baa layga haystaa wiilasha magacooda ii sheegtay in la caawiyo maxaa lagugu xiray ciyaalkan lagaaga qaatay waxay tiri anoo ciyaalka dheeberka ka goynaya labada wiil bay guriga igaga xaarxaareen markaasaan xanaaqay waan kontrolkii baan dhumiyey feero intaan qaatay dhar aan ku feerinayaan ku dhadhajiyey wiilashii labada wiil wiilashii bay sashay feeradii markaasaa la xiray lix sano bay xirayd labadii wiilna baa laga qaatay marka waxyaabahaas kontrolkaa ka dhumaaya waxay ku kacday khatarta heerka ay leegihi ha kontrolka baa ka dhumaaya qofkii yare iska nadiifin karto aad iyo aad qofkii hadda faraxsanayd oo ciyaalka jeclayd waxaad arkaysaa ciyaalka baabi'inaysa baad arkaysaa qofkii hadda faraxsanayd ninkii kuleeta ku dhigto ifur dhahaysa markuu furana ooyay soo dhahaysa maxaa laygu furay ninkii hadda faraxsanaa oo reerkii caruurtii baabi'inaya oo hadhowna dhahaya isma ogeyn marka waa xanuunada hadda aan aragnay oo dadkeenna haysta weyn sheekhna adaa kuwate arrinta waxaa isu xasuusinaysaa xanuun kale iyo qisooyin kala duwan oo xanuunadaas hadda yani hadaa soo wado kale maga qabsaday masaahir naftirkiisa xanuunka waxaa la yihahdaa bulshadana ugu badan yahay especially maraykanka aada ugu badan yahay laakiin annaga naftirkeena ugu nagu badan yahay dadkeena waxaa la yihahdaa OCD yacni obsessive compulsive disorder inta haddaa sheegaysay ayuu ka ag dhow yahay kan laakiin wuxuu sii dheeriya waxa weeye qofkani wuxuu ku jiraa stages kala duwan famatalan isagoo baabuurkii soo xiray maanta oo gurigii soo galay wuxuu leeyahay baabuurka maaha soo xiray dhowr jeer buu noqonaya
albaabkii ma seexanaya sariirta isagoo tegay oo soo xiray albaabkii wuxuu yidhi albaabkii maada soo xiray mararka qaarkood wuxuu ku waalanayaa guriga qaarkood oo afad oo kale waxay noqonayaan maaragtay inay maanto dhan jikadii bay nadiifinaysaa qofkii ama baabuurkiisi buu nadiifinaya maantan wuxuu ku waalanaya wax la yihahdo cleaning inuu wax nadiifiyo oo kale marka taasna waxay hataa keentaa naftirkeeda inuu yani maaragtay qofkii isaga naftirkiisa inuu wax obsessive ku yahay hadda ka hor baa qiseer baa galay raalla hawada ku wata nin baa masaajidka noogu yimid markaasuu yani mar walba wuxuu leeyahay maarata kitaabka ma akhrin karo uu kasoo boodayaa kitaabkii ka ma yeeli karo kaas ma yeeli karo yani qur-aan baa marka la saaray waxaa marka noo soo baxday ninkani inuu u baahan yahay extra help markaas waxaan ku diray xanuunka ku haya noocaas inuu yahay filaya ora dakhtarka u tag dakhtarkii markuu u tegay diagnosticka uu sameeyey waxaa la yidhi waxaad qabtaa wax la yihahda OCD obsessive yani disorderkaasaa ku hay daawaa la siiyey ninkii isagaha completely waa u degay markii horena waxaan kari weynay inuu dakhtar arko two weeks kale isagaa qancinayna marka dambe wuxuu yidhi nolosheedii qeyb weyn baad ka qaadateen khayr lahayn siiyo ninkii isagaa wuu degay markaas dakhtarka wuxuu ku yidhi daawadatan dad baa waxay qabaan xanuunada noocaas oo kale dhakhaatiir baa qabta judges baa qaba lawyeraa qaba macalimiin maarata jaamacada wax ka dhigaa qaba kulligood waxay ku socdaan wax kale maahan oo inay maaragtay is-ilaaliyaan oo xanuunka isaga ahaysta ayay fahmeen iyo daawadiisa marka xaqiiqatan waa arrin jira halka maasha allah waa qodobka wuxuu ahaaba aan soo waday oo saddexaad oo CD-da waa waxa carabiga la yidhaahda alwaswaas alqahri waxa weeye qofkii oo waswaas ka qaalib noqonaya baa ku dhacaya marka qofkii wuxuu isu haystaa in uu la daba socdo oo la dilayo oo la necab yahay ayuu isu haystaa waxaa dhici karta inuu adiga cadow ku arko baa dhici karta adoo caawinaya waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a qisas aada u badan oo aan la koobi karin yaa wasaasul qahriga dadkeenna naga soo martay oo ay ka mid tahay qofkii inuu diintii ka shakiyo wuxuu kuleeyahay aniga uu ku imaanaya wuxuu kuleeyahay sheekh aniga waxaan aaminsanahay inaan gaal ahay oo goormaad gaalowday naftayda waxyaabaha ay igu sheekaynayso diinta waan ka baxay waxaan arkay dumar dhahaya ninkayga wuu ikhayaanayaa ee wuu ifuray dalqadihiina waa ka dhammaadeen laakiin wuu qarinayaa oo markuu ku furaya aduu ma ogeyn laakiin waan dareemayaa inuu furay baan dareemayaa waxaad arkaysaa niman ku dhahaya mathalan qofkaasi waa in necab yahay oo ku dhahaya FBI ba ay daba socota nin dhalinyaraha iimid maalin markaas wuxuu yihi su-aal baan ku weydiinayaa marka wuu baxa wuu soo laabtaa maxaad u baxaysaa wuxuu kuleeyay meelahan baan waxay daba socda ka fiirinaya marka qofkaasoo kale kuwa dhahaya guriga markaan qubaysanayo waxaa gabar baa mar waxay tiri tii masaajidka noogu timid sheekh waxaan rabaa in la caawiyo saan dhibaata maxaa ku haysata waxay tiri filimaanta dumarka qaaqaawan ee laga soo daayo keeballada yaa waxaa ku jirta aniga anoo filin dhigaya filin jinsi oo xun oo maxaa dhacay markaase waxay tiri anoo qubaysanaya yaa inta diyaarad soo kor istaagto oo ay iga duubto oo ay nin gaal oo filmaanta xun dhigtana ka duubto oo laysku googooyo oo filin laga dhigay baa keeballada laga daawadaa anoo filin galmaa samaynaya markaase waxaa yidhi sideed ku ogaatay inaad adiga tahay dee jirkaygii baan garanayaa saan yidhi madaxaagii miyaa madax u garasay maya madaxa waa la gooyayo naag kale madaxeeda lagu rakibay jirka jirkaygii waay war haddaad waxaa daawatidna ilaahay ka cabso iska daa haddii kalena waxani wax jira ma ahane ord qur-aan isku akhri oo gurigaaga fadhiiso oo isdeji oo dhakhtarkaaga la xiriir oo u sheeg inaad u baahan tahay in lagu fiiriyo caafimaadkaaga marka waswaaska qahriga ah ama OCD-da waa cudur aada u badan oo dadkeena haysta waxaan ugu naseexayn lahaa waalidiinta ee khaasatan ragga iyo dumarka isqaba weligaa xarakaadka qofka aada wada nooshiin ha fasiranin ha u arkin in lagu necab yahay ha u arkin in lagu sumaynayo ha u arkin in lagu dilayo haddaad dareentid wax awood kaa baxsan wax amal oho breshar ku saaraya
oo aad wax iska dhaadhicinaysid aan xaqiiqo lahaynna dib ugu noqo xanuunka ku haya isdaaweyna arrinkaas waa qodobka saddexaad weyaan ka hadlaynay qodobka afraad sheekh maxamed waxaa la yidhahda waa wax depressionka la yidhahdo depressionka waxa weeye qofku in uu hoos u dhaco oo uu daciifo oo uu isla hadlo oo maskaxdiisa ay baxdo isagoon is-ogeyn marka qofkii qodobka asaga insha allahu tacala si fiican baa noogu faahfaahin doontaa waana barnaamijkeena barnaamijka noogu xiga insha allahu tacaala barnaamijka noocaas oo kale ah mar kale iyo kulanti wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.